wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa caasimadda janel oo warbixino xiiso leh aad ka dhagaysataan iminka waxaan idin soo gudbinaynaa warbixino xiiso leh oo ku saabsan ciyaaraha adduunka gaar ahaana ciyaaraha qaaradda yurub oo aanu eegi doono warbixinno deg dega oona soo gaarayo warbixinadaasi ciyaaraha qodobada aad ku dhagaysan doontaan ina soo gaarayana waxaa ka mid ah shaxda kooxdii ugu liidatay heerkii gruubyada champions leaga oo lasoo saaray iyo manchester united oo xidigaha ugu badan ku yeelatay sidoo kale waxaad maqli doontaan 8 tababare ee kubadda cagta adduunka ugu sumcadda fiican oo lagu dhawaaqay iyo booskii zidan oo uu macallin kale buuxiyey qodobada kale aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah haliyeeyadii hore ee manchester united iyo liverpool ee kale ah jemi karaga iyo gary neville shaxda isku dharka kooxda ay ku soo xifaaltameen ka hor kulanka liverpool iyo manchester united ee anfield lagu qabanayo iminka ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay kadib markii xalay lasoo gabagabeeyey heerkii gruubyada tartanka xiisaha badan ee uefa champions leaga waxaa la sugayaa in uefa ay soo saarto shaxda kooxdii ugu fiicnayd heerka gruubyada tartankan laakiin ka hor waxaa jiray ciyaartooy badan oo bandhig liita ka sameeyey champions leaga kuwaasi oo laga sameeyey shaxda kooxdii ugu liidatay champions leaga manchester united oo ka mid ah kooxaha u soo baxay wareega 16-ka kooxood ee champions leaga ayaa noqotay kooxda shaxdan ku yeelatay ciyaartooyda ugu badan ee ugu magaca weyn kadib xaaladihii xumaa oo ay kooxda jose mourinho ku soo martay heerka gruubyada ee champions leaga haddii ay manchester united xalay guul ka gaari lahayd valencia waxay kaalinta koowaad kaga soo bixi kartay gruubkeeda kadib guuldarradii soo gaartay juventus balse iyada lafteeda ayaa nasiib ku lahayd inay kulankii old trafford u soo baxday wareega xidiga iyada oo haddii kale valencia dhibaato weyn u geysan lahayd haddaba waxaanu idin soo gudbinaynaa daawadayaal shaxda laga sameeyey 11-kii xidig ee ugu qaab ciyaareedka liidatay heerkii gruubyada ee champions leaga kooxdii ay ka tirsanaayeen iyo weliba xidig kastaba booska uu shaxdan kaga jiro waxaa shaxda koowaad heerka gruubyada champions leaga ugu xumayd ku soo baxay 3 ciyaartooy oo manchester united ah kuwaasi oo kale ah romero lukaku paul pogba iyo nemanja matic kuwaasi oo dhammaantood baa qaab ciyaareed xun kala soo muuqday tartanka xiisaha badan ee champions leaga waxaa kale oo shaxdan ku jira xidiga real madrid ku dhibaatoonayo ee isco si la mid ah difaaca atletico madrid juafran ivan pacific oo kooxdiisa inter milan ay ka hadhay uefa champions leaga daawadayaal 8 tababare ee kubadda cagta adduunka ugu sumcadda fiican oo lagu dhawaaqay ayaa noo soo socda balse aanu ku horumarina warbixinta kale ee ku saabsan haliyeeyadii hore ee manchester united iyo kooxda liverpool ee kale ah karaga iyo gary neville warbixin ka soo baxday kooxda liverpool iyo manchester united ayaa axadda geesaha isku dari doonaan anfield kulanka kubadda cagta ee england ugu weyn iyada oo labada kooxoodba iska hor iman doonaan iyaga oo ku jira xaalad gebi ahaanba kala duwan liverpool ayaa garoonka anfield iskeeni doonta iyada oo kaalinta koowaad kaga jirta premier leaga islamarkaana 16 dhibcood ka sarreysa kooxda ay kubadda cagta england sida weyn ugu soo xifaaltameen ee manchester united laakiin marka laga hadlayo kulanka ingiriiska ugu weyn wax saameyn ah kuma laha qaab ciyaareedka labada kooxood iyo ciyaartooyda ay haystaan balse waxa uu tartanka ugu weyni u dhexeeyaa labada midab casaan ee uu taariikhda weyn england ka galay khabiirada kubadda cagta sky sports ahna haliyeeyadii hore ee liverpool iyo manchester united waa jemi karaga iyo gary neville ayuu mid kastaba soo xushay shaxda isku darka ee manchester united iyo liverpool shaxda isku darka jemi karaga iyo gary neville ee manchester united iyo liverpool haddii aan idin soo gudbinno aanu ku horeynay gary neville ayaa shaxdiisii isku darka ee manchester united iyo liverpool waxa uu goolka u soo bilaabay david de gea inkasta oo aanu alison hal guul darro oo premier league ah la kulmin islamarkaana uu yahay goolhayaha ugu sarreeya xilli ciyaareedkan ee premier leaga neville ayaa 3 ka mid ah daafaca shaxda isku darkiisa manchester united iyo liverpool waxa uu ka soo xushay liverpool kuwaasi oo kale ah alexandra arnold
Van Dijk iyo Robertson iyada oo Eric Bailly oo noqday difaaca kaliya ee kooxdiisii hore ee Manchester United ka soo doortay Gary Neville ayaana khadka dhexe u soo xushay Wijnaldum, Pogba iyo waliba Naby Keita wuxuuna saddexda weerarka u soo xushay Salah, Firmino iyo Martial waxayna taasi la micno tahay in Gary Neville uu saddex ciyaartoy oo kaliya ka soo qaatay kooxda Mourinho ee Manchester United halka uu Liverpoolna ka soo xushay toddoba ciyaartoy gabagabadii ayaanu soo gaarnay falanqaynta ciyaaraha ee aad ka daawanaysaan caasimadda Janel iminka hadii aanu u gudubno warbixinta ugu dambeysa ee ku saabsan saddexda tababare ee kubadda cagta adduunka ugu sumcadda fiican ee lagu dhawaaqay labadii sanadood ee lasoo dhaafay Zinedine Zidane ayaa hoggaaminayay tababarayaasha kubadda cagta adduunka ugu sumcadda fiican laakiin kadib markii uu iska casilay shaqada Real Madrid bartamihii sanadkan 2018 ayaa waxaa booskiisii la wareegay tababare kale kadib markii lasoo saaray qiimeyntii ugu dambeysay ee liiska macallimiinta kubadda cagta adduunka ugu sumcadda badan qiimeyn lagu sameeyay xarunta Coach Reputation Ranking oo ah qiimeynta sumcadda tababarayaasha ayaa lagu shaaciyay tababaraha kooxda Manchester United ee Pep Guardiola oo hadda noqday tababaraha ugu sumcadda fiican kubadda cagta caalamka isaga oo weliba helay dhibac gaaraya 82.6 halka laga doonayay 100 dhibcood tababaraha kooxda Juventus Allegri ayaa noqday macallinka labaad ee kubadda cagta adduunka ugu sumcadda badan wuxuuna helay dhibac gaaraya 79.6 waxaana kaalinta saddexaad ku guuleystay tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone kaasi oo helay 73.1 Guardiola, Allegri iyo Simeone ayaa waxay noqdeen saddexda tababare ugu sumcadda badan kubadda cagta adduunka sanadan sii dhamaanaya 2018 kadib saddexda tababare ugu sumcadda weyn kubadda cagta waxaa kaalinta afaraad ku jira sida la sheegay macallinka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp halka kaalmaha kale ay buuxiyeen Mauricio Pochettino, Carlo Ancelotti, Ernesto Valverde iyo Unai Emery sida ay u kala horeeyaan ayayna kulamahooduna u kala horeeyaan qiimeynta Coach Reputation Ranking ee sumcadda tababarayaasha waxaa lagu saleeyay 100 shay oo mid kastaba lagu qiyaasay doorka uu ku leeyahay dhanka ciyaaraha waxaana ka mid ah hoggaamintiisa doorka uu sportska ku leeyahay xiriirka uu saxaafadda iyo baraha bulshada la leeyahay fariin gudbintiisa iyo qodobo sidani oo kale marka laga reebo in Zidane uu ka maqan yahay liiska tababarayaasha sanadkan ugu sumcadda fiican kubadda cagta wax badan iskama bedelin qiimeyntii hore maadaama oo magacyada liiskan ku jira ay in badan hore ugu soo baxeen qiimeyntii hore kooxda Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan waxay ku jirtaa qaab ciyaareed musiibo weyn ku noqday taariikhdii fiicneyd ee kooxdeeda waxaana jira hadba heer hoose oo loo sii diiwaangelinayo Santiago Bernabeu ayaa xalay markhaati ka noqotay guuldarro kale oo taariikhda Los Blancos meel madow kaga qoran tahay oo aan abid la ilaawi doonin kooxda CSK Moscow ayaa 3-0 waxa ay ku dubatay Real Madrid oo marti lagu ahaa Bernabeu laakiin hadda inkastoo ay CSK Moscow guushan gaartay islamarkaasna ay hore Real Madrid guuldarro 1-0 ah ugu soo badisay Moscow waxa ay hadda ka hadhay Champions League waxaa kaliya guuldarradii xalay ka soo gaartay CSK Moscow ay Real Madrid ku iloowi karto ayaa waxa ay tahay in ay hore uga soo baxday wareega 16 kooxood ee Champions League islamarkaana ay guuldarradii Roma ku soo gaartay Bizen ay ka caawisay in ay kaalinta koobaad ka soo baxday guuldarradeeda. Ugu horreyn waxay Real Madrid la kulantay guuldarradii abid ugu cusleyd ee Champions League oo ay koox ku soo dhaweysay Santiago Bernabeu iyadoo CSK Moscow ay noqotay kooxda abid Real Madrid guuldarradii ugu cusleyd ku dubatay Bernabeu kulanka Champions League. Ma jirto koox aan ahayn CSK Moscow 3-0 ku garaacday Real Madrid kulan Champions League ah oo ay Bernabeu marti ku ahayd waana rikoor xun oo lagu xasuusan doono kooxda uu Solari hoggaaminayo
haddaba daawada hadii aad ku cusub tahay kanaalkeena caasimada Janel subscribe saar si aad ula socoto warbixinada xiisaha leh ee aanu idiin soo gudbinay.